بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد مركه هره waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa shacabweynaha reer Soomaaliland meel kasta joogaan ee saaka waxa ka bilaabmay gobolka Awdal Saaxir barga maxaa sanaag kar qaadashadii kaarkii lagu codbixinta ayaa saaka bilaabmay Soomaaliland saddexda gobol ee runtii waan ku faraxsanahay maanta si habsami ah oo wanaagsan oo nabadgelyo ah in inoogu bilaabanto iyadoo dadka reer Soomaaliland shacabka reer Soomaaliland in badan ka dursugayay in la helo kaar xor ah kaar lagu codeeyo ay doorashooyinka ama noqdo doorashada golaha deegaanka ama noqdo doorashada madaxnimada ama noqdo doorashada baarlamaanka kaarkaas waa kaarka lagu codeyn doono hadii la yiraahdo hadda waxaan ka qaatay goobtii hanuuntii aan maalintii iska diiwaan geliyay ayaan saaka ka qaatay waxaan aad ugu faraxsanahay runtii sidaay shaqaalaha komishanka doorashooyinka uga hawlgaleen gobolka Awdal waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xisbiga kulmiye aan maanta mas-uuliyiintiisa ka mid ahay oo heer gobol iyo heer degmaba saaga xil weyn iska saareen oo ay tiimam aad u kala duwan ay u kala direen gobolka Awdal marwadi madaxweyne ku xigeenka iyo reefteedu joogta oo runtii iyaduna hawsha aad iyo aad uga qayb qaadanaysa waan u mahadcelinayaa maanta waa maalintii la isgoobaabinayay waa maalintii lagu bogobaan la shacabka reer Soomaaliland nin walba inuu kaarkiisa qaato waxoogaa dadku waxay dareemayaan ciriirid badan baa saaka la dareemayaa waad arkaysaan goobaha taas waxa weeye waa la qabsashada oo waa maalintii u horreysay laakiin berri ka maalin waxa weeyaan si fiican bay u socon doontaa waxaa jira goobo ha la iska diiwaan geliyo oo magacdii la reeray goobo kale la geeyay taasaa waxoogaa iyaduna dadku ay dareemayaan taasina waxay noqon doontaa waxa insha allah gubishaga doorashooyinka iyo shicibkaba way iska xallismaysaa laakiin saaka si wanaagsan bay u bilaabatay si nabadgelyana u bilaabatay waxaana shicibka reer Soomaaliland ugu baaqaynaa in lagu dadaalo si kaarka loo qaadan lahaa si aan dalka uga qabanno doorasho xor ah xalaal saxaafaddana aad baan nagu mahadcelinay.